بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أنا جو فيصل محمود أحمد، هل كان وحكسي وذي دونا عشر رذي مادة تاريخ ذا وحاهرنا وقصة سعودي جبتر كسقالات هو أها الصراع في الشرق الأوسط. جبتر كاس حيسده روحا كسو قادرني أساس كإسرائيل يكابياشا من نمضة دلالك عربيت حيث دمانتا عشر كلابات. الدرس الثاني وحارك دونا حرب السويس، دقالك السويس، دقالك السويس مقاعية بضان أيو الليه هاي دقالك السويس سيدوك لي وحال لي رهذا وحاكم إذا مقاعية اللي هو العدوان الثلاثي على مصر. هذا هو يسد حقي سودكها ee soo weeraray Masar. Markii hore xarbu Suweys waxaa loogu magacdaray goobta dagaalku ka dhacay kanaalka Suweys. Markaan al-udwaan thulathi ala Misr cadawgi saddex geesoodka saddexdii cadaw ee Masar soo weeraray saddexda cadaw waxaa loogu goleeyay waa arki doona hadhow qeexida Faransiiska iyo Israa'il iyo Britain. صدح ذا أيها وحل شكير هذا العدوان الثلاثي. أوكي حدا كسي سعنه وحن في رينا مركا وجدوين كعشر كلا جلعي أرضي وحل جرى عشر كو جب جبديس مركا عشر كو دم هذا إنه حقيقيه وجدوين كصوص عذا أرضي قوا إنه يقان شن تعقب إيه صوص عته كو كانالك سويس ليره هذا وعشر كو كساب سيهي مقعي سنة كعد دقالك سويس حقيكو يالا وحا ميشا كو عديني مابكا كانالك سويس أرضي وحدو وإنو يقانو مابكا كلاسو بحكرو أو كسو ساركرو كانالك سويس حقيكا دعا قوضب كاللابات مفهوم حرب سويس دقالك سويس محويا أرضي ونو فاهم كاقاتو دقالك يو نحمري حلقابو دعاي سيكوبان هي النتيجة دي دقالك كدالتي. قضب كسدحات أسباب الحرب الرئيسية سببه دليه دقالك سببه مهم كها دقالك دليه. قضب كأفراد قرشه عدو سدح جيسود كأي مصر سو ويرري سدح ذي عدو أهرؤس وشيقني فرانسيسكا إسرائيل إيه بريتن وويرر كان سو قرشه قرشه أي سودك سدين قرش نوعية أيوها. قضب كشنات وحان في ردونا جبا جبا ذا نتيجوين كي كده شيء دقالك هي هاي النتيجوين كده شيء دقالك. قلب كوجور رأي واحد في رندونا سلا في رندونا موقع قناة السويس كنالك السويس حقيبة دعاء دقالك السويس أيال يا دقالك السويس مرك حقيبة دعاء واحد لقى مرمانة إنا نقان كنالك السويس حقيبة دعاء كنالك السويس مصر أيها عنتك وهايسة سيدا ما أبكى ميشا كعد انتا دي اللي مها بلوغة أي مرسنت هاي أيها وحا عدينا أي كنال كسويس بوسيشي كذا كنال كسويس وحا ليرا هذا وكنال قعن كسويس وحا اسكوحرتا بدا ليرا هذا مدتريليا سي البحر المتوسط يسيدا كلا وحا اسكوحرتا بدا عس انتا أودا حايسة مقالوين كبورسعيد إيو سويس كنال كسويس انتاس أيها مركا لسكوير هذا. مصر لو قيبود أيها ككوبانتا قيب قارة أفريقيا أيها كودة جنتهاي قيبنا وحي الرعسنتهاي قارة إيشيا قيبتا قارة إيشيا الرعسن وحي ليلة دا سيناء وقلوكا فلارها وحوي قدودك أي مرايان هذا مركا لو وضع قيبود أيها اسكو حرتا كنال كسويس وكنال مهيمة وحي اللفوري كون يسداد بقول لحدن يساقالكي دركي سوحو دنيهاي بقول يساقاشن يسدح كيلومتر. كنالك سويس الدواء هذا انت كجتك نه وربحين كوبان انت انا كتير كنالك سويس بوسشي كسمارك لفيريو وحو اسكحرا كنالك سويس بدل يراد البحر المتوسط لنك وقوي لنك كون فريدنا البحر الاحمر بدعس. مفهوم حرب السويس دقالك السويس محوية مرك محال يراد دقالك السويس محوها دقالك السويس وحال يراد دقال أما الدولان كسو قادة بريتن إيا فرانسيسكا إيا إسرائيل
saddexda quwadood ayaa dagaalka soo qaaday. Dagaalkii ay ku soo qaadeen Masar, daraf waxaa taagan dhinac. Dagaalka markii la fiiriyo labada qolo oo ishaysta Britain iyo Faransiis iyo Israa'iil, intaas hal garab bay wada hayeen. Masarna markii la fiiriyo garab bay ahayd. Labada qolo ayuu dagaalka ka dhexeeyay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dagaalka xilliga uu dhacay, waqtiga uu dhacay 29kii Oktoobar sanadku markuu ahaa 1956 ayuu dagaalku dhacay. Maxaa dagaalka dhaliyay marka? Dagaalka waxaa sababay, markii hore waxaan soo sheegnay, dagaalka ayuu dhexmaray Britain, Faransiis iyo Israa'iil oo garaba iyo Masar oo dhinaca. Dagaalku xillima ayuu dhacay 29kii Oktoobar 1956. Maxaa sababay dagaalka? Dagaalka waxaa sababay ithra qiyaam Jamaal Cabdi Naasir bitamiim qanaat Suweys. Waxaa sababay ayaa la yiraahdaa madaxweynaha Masar Jamaal Cabdi Naasir ayaa wuxuu maamulka ama mulkiyadda dowladda wuxuu ku wareejiyay, kula soo wareegay kanaalka Suweys. Maxaa laga wadaa marka ta'miim? Ta'miim waxaa la yiraahdaa in hantida waxa weeye kanaalka Suweys markii hore waxaa gacanta ku hayay Ingiriiska. Ingiriiska ayaa waxa weeye faa'iido ku qabay, dhaqaale badan ku heli marinka muhiimka. Jamaal Cabdi Naasir marka wuxuu ku dhawaaqay sanadkaas 1956 kanaalka Suweys dowladda Masar inay gacanta u soo gashay. Go'aankaasna wuxuu ahaa go'aan gelgelay dalka Ingiriiska, maadaama ay dhaqaale faa'iido dhaqaale ay ku haysatay kanaalka. Halkaas waxaan kaga tagnay fahan in laga qaato maxaa la yiraahdaa dagaalka Suweys. Sababaha marka dagaalka kalifay, dagaalkii Suweys maxaa kalifay? In saddexda waddan ay ku soo duulaan waddanka la yiraahdo Masar. Maxaa kalifay? Waxaa la yiraahdaa sababta ugu horeysa ee dagaalka ka dambeysa waxay ahayd, ayaa la yiraahdaa taageerada Masar ay taageertay kacdoonkii Algeria, waxayna ku taageertay ayaa la yiraahdaa hub iyo lacag dhaqaale. Algeria, Aljazair, waddanka la yiraahdo kacdoon baa ka socday. Kacdoonkaas wuxuu lid ku ahaa gumaysiga Faransiiska xilliga. Masar marka waxaa la yiraahdaa waxay xilligaas ay ku caawiyeen ama ku taageereen kacdoonkaas inay siiyaan hub dhaqaale. Sidoo kale waxaa la yiraahdaa waxay siin jireen tababarayaal ay uga faa'iidaystaan Aljeeriyaanku ciidanka inay u tababaraan. Arintaas waxaa la yiraahdaa waa arki doonaa qodob kasta oo ka mid a sababaha waxay dhibaysaa waddamadii soo weeraray Masar waddan ka mid a. Hadda qodobkaas wuxuu saameyn ku yeeshay oo aada uga caraysiiyay Faransiiska. Qodobka labaad, Masar waxay saxiixday heshiis, ayaa waxay la saxiixatay midooda Soofiyeeti. Heshiiskaas muxuu ahaa? Masar in midooda Soofiyeeti uu siiyo ama ka iibiyo hubka casriga ah. Waxaa la yiraahdaa Masar dalal fara badan oo reer galbeedka waxay u diideen hub inay siiyaan, sidaa daraaddeed waxay Masar u wareegtay garabka midooda Soofiyeeti. Mareykanka, waddamadii kale waa diideen, midooda Soofiyeeti ayaa heshiiska la galay. Arrintaa marka iyaduna waxay dhibtay, qodobkii hore waxaan soo sheegnay waxay dhibtay dalka Faransiiska ayaa ka xumaaday. Qodobka labaad wuxuu dhibay Israa'iil, maadaama Israa'iil ay dhulkaas loolan ay kula jidhay masaarida. Mar haddii masaarida ay hub soo qaadato, hub soo gadato, arrintaas waxay ku noqonaysaa khalkhal iyo carqalad baye waxay gelinaysaa joogitaanka Israa'iil ay dhulkaa joogto. Saddex, ta'miim qanaat Suweys aladii aclana Jamaal Ar-Rais Jamaal Cabdi Naasir fi yoom 26 Yuuliyo caam 1956 miilaadi. Qodobka ugu muhiimsan ayaa la yiraahdaa oo ugu daran oo intaasoo dhan qodobadaasoo dhan ka muhiimsan dagaalka Suweysna dhaliyay ayaa la yiraahdaa uu ka mid yahay in kanaalka Suweys ee la wareegto dowladda Masar. Arrintaana waxaa ku dhawaaqay madaxweyne Jamaal Cabdi Naasir. Maalin taariikhi ayay ahayd maalinta Masar 26kii Yuuliyo sanadku markuu ahaa 1956. Taariikhda marka maxaa dhacay? Masar ayaa xilliga waxay gacanta ku dhigtay oo waxay la soo wareegtay kanaalka Suweys, oo kanaalka Suweys markii hore yaa gacanta ku hayay? Waa su'aal isweydiin mudan hore waa uga soo jawaabnay, haddana waa ka jawaabaynaa. Kanaalka Suweys waxaa gacanta ku hayay Britain, Ingiriiska ayaa gacanta ku hayay. Sidoo kale waxaa la yiraahdaa waxaa la waday Faransiiska, marinkaana marin muhiima ayuu ahaa. Maraakiibta isaga kala gooshaya Yurub iyo waqooyiga Afrika, halka iyo waxa weeye u socda Asia iyo Amerika, dhulka
ayaa ka gudbi jiray marinka muhiimka. Waxaan fiirinaynaa qodobka mawduuca khudad al-udwaan al-thulathi. Saddexdii cadow ee Masar soo weeraray qorshihii ay degsadeen, qorsho nooceeya ayay degsadeen oo ku soo weeraray dalka Masar. Waxaa la yiraahdaa Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa waxay la heshiiyeen Israa'iil. Ingiriiska iyo Faransiiska waxay ku la heshiiyeen Israa'iil inay Israa'iil, ciidamada Israa'iil ay weerar bilaabaan Siina, ay weerar ku bilaabaan oo Masar leedahay, xilliga Masar ka talinaysay. Kadibna ciidamada Masaaridu markay dagaalka soo galaan oo iska caabiyaan Israa'iil, Britain iyo Faransiisku inay soo kala dhexgalaan, ciidamadoodana soo dejiyaan Bursaciid iyo dhulka qolo walbana la yiraahdo 10 kilometer waa dib u dega, halkaana kanaalka Suez iyo dhulka la wareego, ciidamada Masaaridan la soo hareereeyo. Sida maabka halka ku cad, fallaaraha markii la fiiriyo guduudka ah maabka, halka waxaa nooga muuqda ciidamada Israa'iil iyo Siina siday u qabsadeen. Jaalaha, midabka jaalaha, fallaarta jaalaha isaguna wuxuu cadeynayaa ciidamada Britain iyo Faransiiska oo ka soo galay halka Bursaciid, waqooyiga kanaalka Suez. Nataa'ij xarbu Suez, gabagabadii marka dagaalkii Suez, natiijooyinkii ka dhashay dagaalkii Suez, maxay ahaayeen natiijooyin ka dhashay dagaalkii Suez? Weerarkii Suez ee ku soo qaadeen Britain iyo Faransiiska Israa'iil, saddexdii quwadood oo dagaalka soo qaaday kuma aysan guuleysan weerarka. Waxaa la yiraahdaa natiijooyin baa ka dhashay. Waxaa ugu caansan in kow, ciidamada Britain iyo Faransiiska magaalada Bursaciid inay ka baxaan 23 December 1956 miilaad. Labo, waxaa ka dhashay qaramada midoobay ciidamo emergency ah, ciidamo dawliya oo isku dhaf ah, inay xuduudaha Masar iyo Israa'iil, labada dal xuduuda u dhaxaysa, inay soo dhigaan ciidamo. Saddex, dalalkii carbeed oo ogaaday xilligaa dareemay khatarta Israa'iil iyo hunguriga kaga jira caalamul carabi, dalalka carbeed. Qodobka kale, weli waxaa noo sii socda natiijooyinkii ka dhashay dagaalkii Suez. Israa'iil oo xilli dambe ka baxday Siina oo Masar gacanta ku haysay, iska leedahay Siina waxay ka tirsan tahay shibu jasiirada Siina, Masar waxay ka baxday Israa'iil bilowgii ama horaantii sanadkii 1957. Ugu dambeyn, Faransiiska iyo Britain oo khasaaray kaalinta ay ku lahaayeen adduunka iyagoo xilligaa loo aqoonsanaa laba quwadood oo waaweyn, booskooda ayaa meesha ka baxay kadib markii cadaadis lagu saaray. Faransiiska iyo Ingiriiska dagaalku intuu socday, waxaa la yiraahdaa waxaa cadaadis lagu saaray in dagaalka ay joojiyaan oo lasoo afjaro. Mareykanka xilligaa raalli kama ahayn ayaa la yiraahdaa dagaalku inuu sii socdo. Sidoo kale midowga Soviyeti waxaa la yiraahdaa wuxuu hanjabaad u diray xilligaa Faransiiska iyo Britain, wuxuuna ugu hanjabay haddayan dagaalka aysan ka bixin in labadooda caasimadood oo hub waxa weeye nuclear uu ku dhufan doono. Gabagabada casharku intaas ku eg yahay, waxaa laga rabaa dhammaan arday kasta inuu ka shaqeeyo su'aalahaas halkaa ka muuqda. Su'aasha ugu horeysa, ka dood kaalintii madaxweyne Jamaal Cabdinaasir oo ahaa madaxweynaha Masar uu ku lahaa dagaalkii Suez inuu qarxo ama dagaalka uu dhaco, kaalin noocee ku lahaa? Sidee u saameeyay, uga qayb qaatay? Labo, kanaalka Suez xaggee ku yaalla? Maantana xarbu Suez, dagaalka Suez baa ku haynay, kanaalka Suez xaggee ku yaalla horta? Saddex, ka sheekay natiijooyinkii ugu muhiimsanaa ka dhashay dagaalka Suez. Saddexdaas su'aalood ayaa ku soo koobayna xiisada maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.